السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن داود الكسو داود وركي هبين ما قد بدا قدر كورونا وركي عواد كود داود دونتان وحا كميدا وزيرك وحبارشة دا قرنية توبرك عرفتها يا وحا وكاها ليسان الدوكسيات كعصو لباكم تدبية طبان لباكم سديد يتبانكا دل كبير ما يا وحا لقوصو ورما يا إن حريق حوتي لغفري وقوي كالبادة دل كاسي qodobada iyo qodob kale ayaad warkaca ku maqli doontaan bismillaahir rahmaanir rahiim wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane musafa maxamed maxmuud oo shir jaraayid qabtay ayaa ka waramay galitaanka sanad dugsiyadka sanadkani waxaana u dhig wasiirku sida tan maxamed rahiim mes chers compatriotes demain dimanche 10 septembre les enfants de la nation sont appelés à reprendre le chemin de l'école muwaadiniinta waxaan u sheegayaa maalinta baritoola oo axada 10ka sebtoombar dhallinta qaranka waxa ay dib u bilaabi doonaan wadada waxbarashada kadib markii laga soo laabtay fasaxii xagaaga iyaga oo baritoola galaya dhammaan dugsiyada hoose dalka ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2017-2018 maalin kadib maalinta isniinta 11ka bishan sidoo kale waxa ay geli doonaan waxbarashada sare ee sekondeerka baritoola waxaa diyaar u ah ilaa 100,000 oo caruur ah inay galaan dugsiyada oo ay ku noqon doonaan fasalladooda iyo guud ahaan iskoolka talaabadii ugu horreysay ayaa waxay ahayd xagga aqoonta iyo waxbarashada waxaana qaban aan qaabilnay sanadkan isqorista sanad dugsiyeedka cusub ee fasalka koowaad taasi oo si wanaagsan u dhacday waxaana loo diyaariyey macallimiinta iyo weliba maamulayaasha dugsiyadaasi sanadkan sidoo kale waxa aniga oo doonaya inaan ka faa'iideysto munaasabadan qaran waxa aan jecelahay inaan iraahdo aniga ugu hambalyeynaya sidoo kale waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda iyo maamulayaasha dugsiyada sanad wanaagsan ayaan ka leeyahay sanad dugsiyeedka cusub sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan kormeerayaasha waxa aan leeyahay sanad wanaagsan iyagana sidoo kale madaxda adeega howlaha iyo weliba agaasimayaasha guud iyo dhammaan dadka kale ee dhanka maamulka iyagana waxaan leeyahay sanad wanaagsan sidoo kale farsamayaqaanada iyo dhammaan howlaha maaliyadda iyo dhanka maaliyadda ayaa waxa aan leeyahay iyagana sanad wanaagsan ururada kale caalamiga ee dhanka waxbarashada nagala shaqeeya ayaa iyagana waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanadkan ayaa waxa uu noqonayaa sanad cusub oo howlo cusub ay bilaabi doonaan iyo shaqo cusub wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka waramaya howlaha isku diyaarinta gelitaanka dugsiyoga iyo waxbarasho iyo barnaamijyada u qorshaysan wasaaradda waxbarashada mar kale iyo wasiirka et pourquoi le MENFOP mise sur un changement de paradigme scolaire wasaaradda waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha waxay sameysay isbeddel dhanka iskoolada iyo weliba qaabka dugsiyada waana mid kor loogu qaadayo wax badan sidii loo horumarin lahaa horumarka aadanaha caasimadda waxaana ku jira faa'iido aniga waxaan u sheegay barayaasha agaasimka guud iyo kormeerayaasha dhammaan mas-uuliyiinta maamul walba mas-uuliyadooda ku saabsan sidii ay u qori lahaayeen iyo howlaha lagu dhaqaajin lahaa qorshaha macallimiintaasi iyo koox la soconaysa muhiimadda siinaysa isku dhafka dugsiyada iyo sidii ay mudnaanta ugu siin lahaayeen soo noqoshada macallimiinta sidoo kale macallimiinta waxa ay garanayaan waajibaadka saaran waxaana ay leeyihiin hen karti waxa ay ku shaqeyn doonaan hab loo dhigay iyo nidaam cusub oo u dejisay wasaaradda waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha oo loo jeexay macallinka iyo ardayda ma jirto meel looga beerayo mar dambana looma baahan doono dib u dhac dhanka bulshada ah wasiirka waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha hadalkiisa sii wata ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay farsamada gacanta iyo kaalinta doorka ay uga jirta dalka mar kale iyo wasiirka waxaa noo soogtay dhaladiisi faadumo cadaawe dans le domaine de l'enseignement technique et professionnel, un secteur de grand intérêt pour mon département et pour le gouvernement. wasiirka waxbarashada qaran hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in waaxda tababarada xirfada iyo farsamada gacantu ay ahmiyad weyn ugu xambaarsan tahay wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha iyo xukuumadda kaas oo qayb muhiima ka qaadanaya horumarka dhaqaalaha dalka iyo tawarshadaynta intaba caqabadaha koowaad ayaa buu sheegay in la xaqiijiyo helitaanka cadaalad simaysa ardayda fasalka 9aad ee filyarada kala duwan sidaas daraadeed waxaa loo baahan yahay buu sheegay in la ballaariyo xarumaha tababarada xirfadaha iyo
qalabeynta dugsiyada farsamada gacanta intaba si loo xoojiyo tayada waxbarashada xirfadaha waa in loo cusboonaysiiyo guu sheegay tobarada xirfadaha loo soo bandhigayo ardayda wasiirka ayaa sheegay in agaasimka tobarada xirfadaha farsamada gacanta looga baahan yahay inuu kor u qaado tobarada xirfadaha ku lug leh suuqa shaqo isagoo iskaashi la sameynaya waxyaha sida gaarka loo leeyahay si ay dhalinyartaasi ay u helaan tobar u saaleysa in suuqa shaqo ay ku soo bandhigaan xirfadooda aniga kalkaaliya sheegay waxaan ku sheekaysanay buu sheegay wasiirku dugsiga cusub ee lagu magacdaray Ecole d'Excellence oo albaabada loo furi doono maalinta bari dugsigani ayaa kii horeeyay nuucaasi oo kale ee dalka laga furo waxaana suurta geliyay in arday waxbarashadoodu ay aad u wanaagsan tahay in dugsiyaasi ay wax ka bartaan ardaydana ay noqon doota kuwa ayo ku yelin doona mustaqbalka bari kaasi oo loo dhameystiray wax walba iyo qalb walba u sahlaya tayeynta waxbarashadooda hirgelinta dugsigana ayaa abuu sheegay inuu yahay indhisaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Margelle aan halkan ka hambalyeenay waxa uu intaas raaciyay in uu ku qanacsan yahay in uu kaalin buuxda ka qaadani doono tayada nidaamka waxbarashada dalka ugu dambeyn wasiirku waxa uu ku booriyay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada in ay suurta geliyaan wax waliba oo ka dhigaysa sanadan mid ay ku guuleysan doonaan wasiirka tacliinta sare ee cilmi-baarista dr nabiil maxamed axmed oo wehelinaya gudoomiyaha jaamacadda jabuuti dr jaamac maxamed yaagaasina xarunta daraasaadka iyo cilmi-baarista dr jalaaduddin maxamed ayaa waxay ka qayb galeen shirkii ugu horeeyay ee sayniska iyo tiknoolajiyadda oo soo qabanqaabiyey ururka iskaashiga islaamka markii uu soo dhammaaday kulankaasi wasiirka tacliinta sare iyo cilmi-baarista dr nabiil maxamed axmed ayaa waxaa qaabilay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi-baarista dalkaasi kazakistan erlan sagadeef kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay caasimada asaan ee dalkaasi waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal gaar ahaan dhanka sayniska iyo waliba tiknoolajiyadda waxa uu joogay safiirka ruushka ee jabuuti dr maxamed cali kamil iyo agaasima xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista ee dalkeena jalaaduddin maxamed iyo gudoomiyaha jaamacadda jabuuti maxamed jaamac maxamed xasan aydaade kadib abaalmarintii madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelye ee uu gudoomiyey ku gudoomeen ilaahda dadaalka xoogan ee adeega islaamiga ama nidaamka islaamiga ee bangiyada ee magaalada astana ee xarunta dalka kazakistan oo gudoonsiiyey madaxweynaha dalkaasi nuur suldaan ayaa fulinta hay-adda horumarinta ee urur goboleedka igad maxamuud macalin ayaa dhambaal hambalyaha gaarsiinaya madaxweynaha jamhuuriyadda ee guusha abaalmarintaasi aniga oo ku hadlay buri magacayga iyo ka urur goboleedka igaad waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelye kadib go-aanka guddiga uu ka gudoomiyey oo uu ku gudoomiyey abaalmarinta global islamic finance hour oo ka turjumaysa dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan horowdhigga iyo horumarinta nidaamka islaamiga ee bangiyada aniga oo ka faa'iidaysanaya guushaasi abaalmarinta madaxweynaha jamhuuriyadda waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay deeqsinimada iyo naxariista uu leeyahay madaxweynuhu taas oo marag u abuuri sida uu ugu gurmaday dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay ee dabkii qabsaday xaafadweynta degmada belbela kuwaasi oo ugu daaqay guryo dhan 200 way ka faa'iidaysteen qoysas badan oo ay huntoodu hoosiso dadaalkaasi hagarla'aaneed ee president geli uu muujiyey ayaa waxa uu ku helay buri ammaan uu ku helay nidhaade amba uu ku hantay dadaaladaasi aqoonsiga caalamiga ah oo qayb ka ah bulshada oo uu noqday madaxweyne tusaale mudan munaasabad bilo gudoon ah ayaa waxa ay maalintii khamiistii ka qabsoontay xerada ciidamada ilaalada xeebaha ee Jabuuti waxaana u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Cabdulqaadir Muuse Helm iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqor iyo waliba saraakiisha ciidankaasi golano ayaa loogu tahay saraakiil kale ah Fuad Xuseen Abar Maxamed Xuseen Cumar oo ku hantay darajooyin kala duwan dadaalka iyo hawsha qaranku u igmaday ay ku aadan inay sugaan xeebaha dalka iyo ilaalinta amniga badda waxaa sidoo kale darajada kor loogu qaaday Fatima Cilmi Aaye iyo Mustafa Ibraahim Cali oo loo magacaabay mid saaliyad nooyo dhakhaatiir oo cusub oo ay waxa ay xoojin doonaan awoodda xarunta caafimaadeed ee ilaalada xeebaha taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore ayaa mar uu halkaas ka hadlay waxa uu hambalyo u soo jeediyay saraakiisha cusub ee galoomadaasi loogu tahay Colonelku ayaa waxa uu tilmaamay in ilaalada xeebuhu ay ka dhasheen aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan sugidda dhammaan ammaanka xeebaha dalkeena waxaana uu diyaar u yahay buri in ay ka jawaabaan xadgudubyo walba oo la xidhiidha amniga xeebaha dalka Colonel Wacays Cumar Boqore ayaa hadalkiisa kusoo gunaanaday dadaalka xoogan ee dhanka ciidanku ku hawlan yihiin ee sugidda amniga badaha ee dalka oo uu sheegay in dadaal xoogan ay ku tallaabsadeen
كعالم كندلك ميامار أي حرام الله غفر الجنا كوي لا دنك وقوي أم بنك قلب ذلك عسي سيوم ارتجل يعني مسلمين تقول الدجين دونه حريه عسي سدا أي قصة ورميان أم بيصور يعني سبت دي مانتا هاي كدي مركي لبلابي حسوق لغو حيادتك مسلمين تا سنة تغنكي معلمات ايغو دنبيي قرامادة مدوغي ايا وحي شكت جمعيه انا ايغدي جيسو قاميها دالكا سي بيرما هوند لغو مقعابو سان هوند لغو مقعابو آن سان سو كي تراد دادك مسلمين تا روحين داغا او كسو عرر دالكا سي ايا اوغد بيا لاويدة دواد ايغو دنبي دالكا باقلده سوحانا ay hadda dareen u dhantahay baladii 270 kun oo qof dawladda Burma ayaa waxa la sheegayaa in ay saddexdii xarumood ay ku furi doonto dhanka waqooyiga galbeed ee dalkaasi si halkaasii loo dajiyo dadka qaxootiga ka soo arreey dhibaatooyinka dalkaasi ka jira waxa la gubay guriyahooda iyo waliba hantidoodii rabshadaha ayaa waxa ay noqdeen kuwo aad u sii xoogaysay waxana ka arreey 870 kun oo qof oo gaaray dalka Bangladesh waxa sidoo kale dad fara badan ay lagu dilay intii rashadahaasi ay socdeen oo lagu qiyaasay 4 kun oo qof hoggaamiyaha dalka Burma hawada lagu magacaabo Aung San Suu Kyi ayaa waxa la soo jeediyay in laga qaado abaalmarinta pre-Nobel oo lagu siiyay nabadda sanadkii 1999 iyadoo waxay haweenay u ololeysa xornimada dalkaasi Birmaaniya iyo waliba xanaanka dimuqraadiyadda dalkaasi ayaa haatan waxa la soo jeedinayaa kadib maadaama ka muustay suuqa muslimiinta dalkaasi loo geystay in laga qaado abaalmarintaasi lagu siiyay nabadda dhanka kale akhbaraadka haddii aan ku sii socono caalamka tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ku dhaftay xeebta Koonfureed ee dalka Mexico ayaa sii kordheysa oo gaadhay 16 qof sida ay sheegayaan saraakiisha dalkaasi waxaana socda hawlo gurmada waxaana dhulgariirkaasi uu saameyn ba'an ku yeeshay goobaha ay ka mid yihiin Tabacas iyo Oaxaca iyo waliba Chiapas madaxweynaha dalkaasi Mexico Erna Beto Nato ayaa sheegay in ugu yaraan 200 oo qof ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi oo ahaa mid xoogan isla markaasina dabeylo xoogan watay dhulgariirkaasi ayaa waxa cabirkiisa lagu sheegay 8.1 oo dhulgariirkaasi uu saameeyay guud ahaan waddanka Mexico intaas aan ku soo afmeerna war waxa naga soo gaaray dalka iyo caalamka warkan warkiisa xiga intaan isugu imaan doono waxaan ugu dhaafeynaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.